la doonayo marka in taariikh cusub la sameeyo oo Itoobiya iyo Soomaaliya maadaama ay laba waddan oo dars yihiin wadacenka ayaa loo mari karaa marka waddada la maray waxa weeyaan waxa la sameynayaa horta guddi ka tirsan labada dowladood oo runtii mathilasa shacabka labada waddan in dowladda ka amar qaadan dowladdu ay siiso meeshii lagu shaqeyn lahaa la yidhaahdo labada waddan sidii loo walaalayn lahaa xal laga soo shaqeeyo labada guddi mid Soomaaliya iyo mid Itoobiyaana waxyaabahan laga wada hadlo meeshii loo baahan in layska xaal mariyo layska xaal mariyo la qeexo xadkeenu meeshu yahay la qeexo inaan Itoobiya dib dambahayna Soomaali u soo faragelinayn oo goboladan imika haysag iska haysato ama Puntland ha noqoto ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama meelo kale ha noqoto inay ka baxaan waxo inaan Itoobiya dib dambahayna Soomaali u soo faragelinayn oo goboladan imika haysag iska haysato ama Puntland ha noqoto ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama meelo kale ha noqoto inay ka baxaan oo goboladan imika haysag iska haysato ama Puntland ha noqoto ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama meelo kale ha noqoto inay ka baxaan oo goboladan imika haysag iska haysato ama Puntland ha noqoto ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama meelo kale ha noqoto inay ka baxaan